nimankii soomaaliya xamar ka taliya maanta oo weli ku duuqsan sida soomaaliyaad u duwi lahaayeen waxaa ogeeyeen doorasha waxay nagu yaadeen soomaalida dad ka tirsan oo mataraaya dowladda dhexe xamar la dooranayo ayaa xamar ugu dooranaya xerada afiso baylaaye ciidamada dhinka horedhaan jira baa la geeyey oo ilaaliyaha ajnabigu taangiyaal ugu wareejiyey qol baa la soo guulay waa wadaarkaysiin dadka wejigoo la soo qariyey ee indhaha iyo wejiga la qariyey dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen masuulaad mahayn saji bay ahaayeen qof kastoo soomaaliyaadi waxaasoo kale marka hore kadabka dhiidhiya qof kastoo soomaaliyaadi waa dhibahay sida ku taala ama sayax ha joogo ama ceelaayo ha joogo ama laasqoy ha joogee qof kasta oo soomaaliyaad shigta waa dhibaha ku taala iya waa guulaya oo uu ka dagaalamo ka difaaca ay waajib tahay waxaan kusoo ku darayaa laascaanood kayro boom baa laga yeeshay dadka laga hadlay horta waxaa dii sheegayaa waxaa la hadlayaa anugu la hadli maayo goboladani waxaa kala hadlee jimcmeel quruba dhexaysa qaybta leedaa oja oo aada u hadashay waxaa filayaa waxay ku hadleen inaanu dan u ahayn dadka qaxay aanay waxu qabaynin oo aanay dadka kale beelaha ku xiriyan aanay waxu qabanin dadkaasi waxay madaliya waa cayro iyagoo qaxootoobayna ka yimid iyo meel ka fog soddon sano ka hor maari qura bay bilaabmaysiinin maari qura bac maysiinin maari qura kiin kaneecada iskaga ilaayaan maysiinin soddonkaasa maxay ku darsadeen maxay ku darseen maxay u qabteen hadday oja ka maxaysa dad qaxootiya maxay meel ugu sagan waayeen maxay u gargaari waayeen oja maxay maanta u qaysa waa laba wajiiranimada jimcada qurbaa ka dhexaysa marka ay doonayso dowladaha lacagta leh ee hantidana u badan kuwa carabta ee muslimka ah in lagu maalo lacag la qaado dad baa qaxay dad baa wax loo qabanaya in uu laga sameeyo dadka iyaga amkarka laascaanood in laga sameeyo lacag lagu dooro oja iyo jimcada qurbaas waa ku ceeb caalamkana way ku qaldaya gobolada kale aada u hadlaya ee dadkii baa la xumeeyey oo waanu soo dhaweynaynaa ee ka mida soomaaliya waxaan leeyahay soddon sanay joogeen qof qura oo heer baydhaba oo soomaali galbeed koonfur oo lagu dilay soomaaliyaad ma jiro qof qura oo xadaray loogu sameeyey shabalkaa sanadood oo lagu dulmiyey oo hantiweyda laga dhacay ama lagu hagardaameeyey lama soo helaayo puntland oo aada dulbaanka u tuntay maalin qura 7-iyo-10 canug oo 20 gaarin intay soo qabtay yidhaahdeen dil baan ku xukumay inaan wax dilayay haddana maanta uu ahaawaa soo dhigaya bacdaa siinaya 7-iyo-10 ila mawaadigood baa joogay ma maxkamaday soo ogaaday ahayd yaa maxkamadda ka qiraar ahaa kii soo qabtay kii dacweeyey kii xukumay kii dilay iskumad bay ahaayeen ma gaar bay ahaayeen qolada soomaaliyaada baydaba joogta sanad aada u dilin boosaaso iyo puntland meel dadka koonfur galbeed kamid ma jirto xamar iyada ka hadli maayo af loogu hadlaaba inoo banaano meel dhiigga bini aadmiga laga baaxibsanayo in maaluuba dad lalaayo hadala ilaawan intana aynu wax kale ku doonno xamar maa jirto ka hadli maayo kuwa ugu dulmiga badan lagu laayaana waa dadka koonfur galbeed ka yimi maxaa ka dhacay baydhaba maadaama aynu dowlad taag daran nahay oo dhaqaalo badan lahayn dadkana ay bateen jimcadii quruba ka dhexaysanaa dayacday oy u sameyn weyday wax taakuleyna siiso qolada u qaybaysa iminka ee joogta baydhaba ka madaxda iyo kuwa xabar ka yaqana ay dadkoodii gabeen oo dadkoodu hadday lo ka helayaan oo ammaan ka helayaan iyagaa daayacay oo u ooyay iminka oo annaga masaariya eed aanaan lahayn caruurtii waa magalsada ay ka dhegaysanayaan hadday iyagu dadkooda ammaan iyo meela ku shaqaystaan haleen ma yimaadeen joogaa iyagaa dayacay oo soo daayay annana waanu qaadi kari weyday miisaankooda nabadgelya ahaan iyo dhaqaala ahaan waanu qaadi kari weyday maxaanu samaynay marka in ka badan soddon gaari baa la saaray gaariga tira go-an baa la saaray dadka uu qaadi karo gaari walba waxaa la saaray 10 koosanoo tumaya iyo 10 caag kartoon oo biyo ah
iyagoo wixii dowlad u baahday gaari walba oo dadka qaadana waxaanu ka bixinay $1,300 gaari soo soo gaari waxaanu raacinay ciidan tahniga oo amaankooda soo ilaalinta nagala wareegayaan Puntland qof qof iyo ilmo yar oo qodax xagatay iyo mid cid wax yeelay iyo mid dhaawacmay iyo mid la dilay 2,000 ee qof intaa la yar qaaday ma jiray iyo nabad qaban oo gaarsiin halkii aan la doonay dowladdu waxa oo jago qaylayso ama kuwa dadkoodii gabay ee dayacay ay la qaylayaan ee layda daal xumeeyey maxay tahay